oo hoggaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya Sadiiq Warfaa iyo tiimkiisa. Waxaa kaloo meesha noola joogo golaha wasiirada saaxiibaday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka safarkiisa intaan wasiirka ugu horreeyay oo noogu imaado waaye, asigoo mataqaanaa Baydhabo in muddo ah aminaya inuu yimaado. Waxaan leeyahay wasiir kusoo dhawaa Baydhabo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wafdiga wasiirka la socdo ayadoo marxalad adag ku yimaadeen magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay sabarkaas aad soo sameyseen Ilaahay ajir xasanad aad idinka siiyo. Waa arrin wanaagsan inaad kusoo dhiiratiin, noo imaadiin, nagu soo booqatiin. Shaqadiinila idma waxaa u qabateen si sharaf leh. Marka waa idinkaaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed maanta iyo wasiirada xubnaha ka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida sharafta iyo mugti leh masaaxiibka qaaliya maanta halkan magaalada Baydhabo Janaay ay ugu soo dhaweeyeen iyo shaqaalaha howlwadeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan akhyaarta, runtii aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Sidaa sheegtay anagii wafdiga ila socda waxaan magaalada Baydhabo u nimid. Sidaa la socotiin, horta dalka Soomaaliya waa dal federaal ah, in awoodda la daadihiyo oo maamul goboleeda la dhiso waa wax mataqaanaa aad loogu baahan yahay. Annagoo ku shaqaynayna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aragtidaas oo visionkaas uu lahaa iyo barnaamijkii uu daah furay, barnaamijkaas waa barnaamijka Baxnaano, ayaan wejigiisii Koonfur Galbeed aan maanta halkan ugu nimid. Marka runtii waxaan rabnaa inaan anugu mahadceliyo wasiirka, wuxuuna magaaladii Muqdisho markaan ka daah furnay oo madaxweynihii jamhuuriyadda daah furay, waxa magaalada noogu xigtaan aan maanta joogno waxay magaalada Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed. Marka runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadceliyo. Waxaan rabnaa howlaha noo yaalla inaan aan si dhaqso leh barnaamijkaas dadka saboolka ah in wax la taro. Waxyaabaha muhiimadda u leedahay waxaa waaye aragtidii iyo visionkii madaxweynaha lahaa. Annaga waxaana howlwadanayaal baan nahay oo visionkaas, aragtidaas inaan aan dhammaystirno ayna looga baahan yahay. Marka maanta Baydhabo waxaan usoo gaarnay waxa weeye inaan mataqaanaa aan visionkaas madaxweynaha aan ka turjunno, oo aan mataqaanaa shacabka Koonfur Galbeed oo dadkii deegaanadii markii Soomaali dhammaan barnaamijkan laga hirgeliyey deegaanada kusoo gaaray oo mas-uul ka noqon doona wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed iyo tiimkiisa, inaan mataqaanaa aan halkan ka dadargelino. Annagu waxaan nahay holwadanayaal, adeegyaal bulsho ayaan nahay, shaqadu way soconaysaa. Waxaa kaloo muhiima inaan xuso sidaa la socotiin annaga qodobka 103 dastuurkeenna hadda ogtahay xukuumaddii aan ka mid ahaa kalsoonidii ayaa waxaa kala noqday golaha shacabka. Marka hadda waxaan hadda ka bacdi in waxaan rabaa in dadka media waale aan dhammaanahno, waxaanu nahay kusime wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ilaa inta mataqaanaa ay ka imaanayso, haddii Ilaahay igu suceliyana kusoo noqdo ama qof kale xukuumadda soo dhisi doona loo magacaabi doono. Marka arrimahaas dastuurigaana inaan mataqaanaa xusno ayaa aada muhiim u ah. Marka laakiin shaqada ma istaagayso, taas waxaan u nimid waxay tahay ilaa inta shaqada mataqaanaa ay soconayso inaan shaqooyinkaas la dedejiyo. Weli waxaan rabnaa inaan dardargelino waxaan oo dhiman ayaan halkaa u nimid. Aada iyo aad ayaan tiimka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed ee wasiirka ugu horreeya, waxaan rabaa inaan idinka raali geliyo. Wax badan ayaa na sugeyseen. Diyaaraddii ayaa maanta baaqatay oo waxaan ka wadaa meel kale safar kale u aaday. Marka runtii waxaan rabaa aad aan ugu farxay sidaas mugti leh oo noo soo dhaweyseen wixiinasa waxa weeye kusoo dhawaanshaha iyo jacaylka bulsho weynta Koonfur Galbeed. Anigu runtii aad baan u jeclahay dadka deegaankan, waxaana rabaa inaan idinkugu bishaareeyo. Waxaa jira mashruuc kale oo aan rabnay insha allah wasiirkana wala socdaa oo ay ILO-dana la wado oo loogu talagalay shaqo abuurka oo 13 milyan oo doolar ah oo mar dhow ilaa idinka sida waqtigay gaara ama aan idin imaan doono. Markiina ogaatiin waxa Baydhabo waxayd barnaamij keliya xoogga saaray. Marab waxaan ka fikiraa waxayd Koonfur Galbeed waxaan iri waa inay mataqaanaa maadaama deegaanadan macnaha waxyaabihii xaqa u lahaayeen qaarkood ay ka yara dhiman yihiin, marka in mataqaanaa xoog la saaro. Marka barnaamijka shaqo abuurkan waxaad ku bishaareyn doonaa waa dhammaystiran yahay, xoogaa COVID-19 ayaa xanibay. Marka hay-adihii fangareyn lahaa iyo mataqaanaa waa diyaar iyo waxa la soo sugayaa lo'da markaan isla helno, haddii suurto gashana bishan gudaheeda inaan dib ugu soo noqdo
iyo koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo u badan tahay. Marka aad baan idinka ka mahadcelinaynaa, shaqadu ma istaagayso, waa dardar gelinaynaa. Halkan waxaan dadka saboolka ah in mataqaana la caawiyo oo kor loo qaado, arrintaas ay u nimid.